الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحن ربا هلكان إن أنك لها الله شعبك الصوماليات قار أهان شعبك مقالة مقدشو إن أن آدي آد وقحو مهي وحي كدعي مقالة مقدشو أفر إلى وطنك الساعة إلا صور دافي وحا أيام دراء إن يدو اللي قجروا سنة كلابدو كن إيكو إلا وطنك وقف شاكتو إنو قبصدي مقالة مقدشو una sheegay in aysan dawlad ka jirin waana arin aad iyo aad foolxumo ah iyadoo ay dalka ka jirto dawlad xor ah oo madax banaan waxa kale oo ayaan darra ah in ciidamadii masuulka ka ahaa ciidamadii qaranka ee geesiyaasha ee u soo halgamay u dhimanayay Soomaaliya weerar lagu qaado oo la taageerayo una ka bilowdo falkaasi xalay dhacay meeshaas waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ilaaliyaan midnimadooda shacabka Muqdisho waxaan leeyahay waxa loo socdo waa hantidiini waa naftiini waa guriyihiini in lagu burburiyo waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalka iyo garashada aad muujiseen inaadan raali ka ahayn inaad taageertaan wax kasta oo lagu carqaladeynayo midnimadiina maalkiina naftiina iyo xoolahiina waxaan leeyahay dawladda aniga mas'uulka ka ahay ee xukuumadda ah oo aan ra'iisul wasaaraha ka ahay diyaar ayaan u ahay sidaan hore idin kugu sheegay in aan la fariisto qof kasta oo cabasho sheeganaya hadii ahaan leed mid doorasho mid amni iyo mid kalaba waxaan leeyahay qof kasta Soomaali ah xaq ayuu oo dastuuri ah ayuu u leeyahay inuu mudaharaado laakiin waa inuu mudaharaadkaasi noqdaa mudaharaad nabadeed oo ay ilaalinayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya raali marnaba kama noqonay mudaharaad la soo abaabulay oo ay hor kacayaan ciidamo oo ka soo horjeeda ciidamadii dawladda waa arrin fool xun inaan arintaas aqbalno dhamaanteen mudaharaad hubaysan marnaba kagama jiro meel chapterka dawladnimadeena waxaan leeyahay walaalaha cabashada tabanayo hadday tahay doorasho doorasho waqtigeedu waa diyaar bay dhaba ugu dambeysay oo aan guddi farsamo u diray oo 5 maamul goboleed gobolka Banaadir iyo dawladda dhexe ay halka ku kulmeen 14 qofood waxa ay noo soo diyaariyeen heshiis heshiiskaas oo lagu heshiiyay in lagu saxiixdo madaxda maamul goboleedyada iyo dawladda iyo gobolka Banaadirba magaalada Muqdisho taasoo soo afjari lahayd in ay doorashadu bilaabato waqtigeedan ku bilaabato ka ra'iisul wasaare ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa musharax ma ihi laakiin waxa iga go'an doorashadaas inay waqtigeeda ku dhacdo si xor iyo xalaal ah qofka shaki qabo ha ila soo xiriiro waxaan rabaa halkan inaan ka sheego 48 saacadood labadii maalmood ee la soo dhaafay inaan dadaalo fara badan aan geliyay sidii dhibki dhacay foolxumadii dhacday aan u hakin lahaa shalay ugu dambeysay waxaan la kulmay duubabka magaaladan siyaasiyiinta waa la hadlay guddiyan u diray guryahoodii ayaa loogu tagay in laga baaqsado in ay xabad dhacdo waa nasiib darro in warkayga la tixgelin waayo waa nasiib darro in la diiday in la ila kulmo waa nasiib darro in gadaashayda dad ama qof kale laga raadiyo nabadda gacmahayna walaalayaal ku jirtaa waxaan aniga idin qaban waayna cid idin ma qabanayso diyaar ayaan u ahay inaan idinla hadlo inaan idinla fadhiisto cabashadiinana aan xalliyo walaalayaal soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed oo shacabka Muqdisho ogaada waxa lagu gorgortamayo waa maskaxdiina waa madaxiina waa aqligiina waa ciidankiina waa awoodiina waa hantidiina marnaba ha yeelina inay magaaladani naga dudunto waad garanaysaan nabadda aan haysano maanta dawladnimada aan haysano maanta dhibka laga soo maray 30 sano ayay nagu qaadatay meesha aan maanta taaganahay inaan soo gaarno ha ka yeelina aniga ha iga yeelina cid kalena ha ka yeelina inay idinka dudumiso anigana diyaar uma ihi soo dhawaada waxaan leeyahay xasiloonida ha la muujiyo soo dhawaada waxaan leeyahay wada shaqaynta ha la muujiyo soo dhawaada ciidamadiina amniga la shaqeeya garab istaaga soo dhawaada cadow ayaan leenahay guda iyo dibad ka hortaga soo dhawaada walaalayaal siyaasiyiinta walaalahayga ah ee Muqdisho joogo
ديار أيان إدين أهي وكل علنا هذا كذا سبحان وكل علنا واحد كلامه هني إنن ديار إدين لا أهي إنن إدلا فريستو جد دير جد جابن ب وأن واحد أتى إنسان أن حليه سود و ومهسنتهين وحن رجينا يا حسلوني هلا موجيو وحن وضل كني ومجالديني سود وهذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود أو كو كان بريمير بانك فإذوين كبريمير وولد وحا كميدا waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda.